gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ucud siciid axmed cumar iyo xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi ucud maxamuud cali saleybaan rabaax ayaa kormeer ku soo maray deegaamada geeloonkor laalays iyo weliba hundisa sida ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyuhu waxaanay goobahaasi goob kasta jeegaraynayeen sida ay howlahaasi u socdaan iyagoona sheegay in goobahaasi qaar ka mid ah ay hawshu uga socoto si daciifa isla markaana ay u baahan yihiin in la dedejiyo iyagoona fariin u diray guddida sare ee komishanka qaranka somalilan sidoo kale xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga ucud maxamuud cali saleymaan rabaax waxa uu eedo culus u jeediyey guddoomiyaha xarunta komishanka ee deegaanka geeloonkor oo uu sheegay inuu hawshaasi caqabad ku yahay bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam maanta goobtan aanu joognaa waxa weeye geeloonkor waxaad arkaysaa sida ay dadku u badan yihiin waxa weeye maanta waxay noo bilaabmay diiwaangelintii waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolka saaxil iyo hareeraheeda iyo soomaalilan oo dhan inay isdiiwaangeliyaan oo qof kastaaba waajibkiisa qaran ee loo baahan yahay inuu wax doorto isna la doorto in laga soo baxo waxaan u hambalyeynayaa komishanka qaranka oo hawl adag ka haya goobahan uu iska jirayaan waxyaabo dee dhibaato ama technical problemsa gobolka saaxil waa gobol aad iyo aada u ballaadhan oo leh bad iyo berri iyo maxay heteey buuro waa gobollada ugu dhibaatada badan leh waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan la gaadhi karin siiba xeebaha iyo buuraha komishanka qarankana waxaan ugu baaqayaa in loo kordhiyo oo afarta cisho maalinta hore wuxuu dhunbaabay kuwa baxdaaba inta la diyaargaroobayo waxaa laga yaabaa berito in si fiican inkastoo ay goobtani aanay la mid ahayn goobihii hore aanu soo marray oy dadku aad iyo aada ugu badan yihiin kormeer baan u soconaa imika waa goobtii ugu horreysay ka baxsanayd gobolka saaxil ee aanu soo marro oo ah geeloonkor waxaanu tegi doonaa meelo kale ilama xaggaa iyo sheikh baan socon doonaa waxaan leeyahay dadweynuhu waa inay nabadgelyada ilaaliyaan waayo iyagay dan u tahay waxaan ugu baaqayaa oo kale inay la shaqeeyaan maxay tahay amniga oo ay la shaqeeyaan komishanka si aanay dhibaato u dhicin aad iyo aad baad u mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim waxaan joognaa geeloonkor waxaanu soo marnay ilaa 10 goobood runtii dadku aad iyo aad bay ugu helan yihiin inay isdiiwaangeliyaan waxaanan ugu baaqaynaa reer belbaraa saaxil dhammaanteed in si wanaagsan laysu diiwaangeliyo oo aragtaa nidaam bay isku diiwaangelinayaan aad iyo aadna waan ugu boorinaynaa inkastoo uu jiro culays badan oo ka jira xagga kimishinka dadku waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan hase yeeshee culays badan baa jira 9 subaxnimo ayaanay qaarkood bilaabmin taasna waxaanu leenahay ka taxadiraan kimishinku iyo muddadii oo yar waxaanu la wada soconaysiinay tasforoska iyo kimishinka dhammaantood hawshaasi waxay keenaysaa in dadka lagu dhammaystiri kari waayo muddada gaaban ee loo qabtay sidaa daraaddeed waxaanu leenahay hawlwadeennadu ha fududeeyaan ha fududeeyaan gacanta waa maalintii ugu horreysay waa aragtaan 100 qof baa taagan halkan aanu taagan oo keliya meelaha qaarkoodna ilaa haddada ayaanay weli ka bilaabin oo aan 3-4 qof laga qaban waxa kale iyaduna raacda ardayda iskuullada ka imanaysa ama malcamadaha ka imanaysa ama miyiga tuulooyinkiisa ka imanaysa ee aan sanaadiiqda lahayn kimishinku waa inuu xil iska saaraa in loo dedejiyo waa aragtaan dumarka halku taagan yahay leynkoodu runtii dee gobolkuna ha la yidhaahdo waa qaboobe waa xeebuuna kulaylka aad iyo aad bay dadku u dareemayaan marka waxaan runtii aad iyo aad uga qabsanayaa kimishinka inay hawlwadeennadooda la soo hadlaan rag baa jira iminka halkan leh waxba diiwaangelin mayno oo goob u ah guddoomiye u ah
waxaan u gaadhsiinaynaa qoladii anshaxa in laga bedelo goobta aanu taaganahay ninkaasi oo si kale u shaqaynaya oo dadkana uu yahay kaa aydan arkaysan. Sidoo kale kormeerkani ayaa waxa iyaguna qayb ka ahaa mas-uuliinta xisbiga Wadani oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdalle Maxamed Carab. deegaamada ay kormeerka ku soo mareen mas-uuliyiintan xisbiga Ucuud ayaa waxaa ka muuqday dad aad u tiro badan oo kiyuuga ugu jira sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta ee codbixinta, waxaase meesha ku jirtay in aanay marnaba hawsha sidii loo baahnaa ahayn, iyadoo maantana ay ahayd maalintii ugu horreysay ay ka bilaabanta guud ahaan gobolka Saaxil diiwaangelinta codbixiyayaashu. Maxamed Cabdilaahi, soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.